عليكم السلام على سلامتي السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته horta ilaahay subhana wa ta'ala masiibada asaga keenay horta ilaahay naga dul qaado een fatahadiyadan waa la sheegay wixii dhici rabo waa dhaceen waxa la rabaa baarlamaanka maxaa uga aadan een xukuumadan maxaa uga aadan horta baarlamaankan shacabka Soomaaliyeed ee matalaan qof kasta degan oo matala iyo dad gooniya beban la isu sheegma qof kasta degan oo matala deganada qaar waxa jira dhibaatooyin ka jirto أنا بلا سو أركي كرين لبا وصلنا أودولو دوجرتو دكان سواب أنا أكو جرني لا هذا رحل متر كيلومتر أو بحلاقة بدل الغدات كي أنا كم تلاقينا مجرتو دبعت هذا إنت الله تقبل مسو أركي كرا واحد جارا يلموه جا مر كارت دات كأن ماش جو دات كي متلا عند إسكو حقوق معه إسكو دبعت معه إسكو الله يسمع مر كوا حال روا برلمان كوي عند إسكو قوانين ما من قبل هذه ده يكسر جوا أما بيلاهان cid kasta dhibaatada haysato si gooni ah ay u la falgal leeyahay iyo dadkeeda dhibaateysan si wax u gaarin u gaarsiin leeyahay inay taas ay wax dhibaatadu si gooni goono uga hadlaan tan guud dhibaato wadanka ka jirto xukuumadda laga rabaa halkeeda laana anaga xukuumad ma nihiin nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo anaga waxaan quseeyay dadka aan matal maxaa uu qabo karnaa xukuumadda inaan la xisaabtano qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo wadada uu maraayo asaga ay qaano soo caawinayo dad aan maalin kasta qarash dhiibasa aan la joogo dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano hal doolar ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan marka dadkaas isku culays maaha qaaraan inta iskuma aruuri karaan marka inaan been luysu sheegi waayo oo annaga dhexlibaanana deegaanaan kasoo jeednaa iyo maamul goboleedyo maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sidoo dhibaa loo dhigo dhibaatadiisa isaga og aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi kara inta badan marka qof oo macaawin loo galo waa igu yar tahay dhahe iyo qof dhahayso hal ii badiyo iyo qof dheeri gurigeyga lama soo fiirin iyo aday isku mid ma yihin marka waxaa la idin karabaa qofku wax dhiibayso dad ay marsiisays ayaga taqaan laakiin dhibaatadan gobolka dabaad waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento dadka hadii amni jiro ayaa amniga mas-uulka ah lacag la'aan haday jirto lacagta ayaa mas-uulka ah baahi haday jirto ayaa mas-uulka ah marka xukuumadda waajibkeedu gudaweys in aan la xisaabtanaa naga rabaa maahane wacdi iyo isheegana wacyi gelin kaba shaqeyn sharci aan ka shaqeyna marka wax aniga aragtideedu waxay la tahay qof kasta maamulka ay matasho iyo culayskiisa ayada u gaara waxaan ka bedelan ana wariyaal miin dhibaato inay dhacdo ognahay daada dhacyo ognahay dhibaatada u geysto ognahay cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhahno war wax qabto saa insaan u qabto waay asalaamu calaykum waraxmatullaahi ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees